مجالات غوتنباك وطنكا سويدن ايا وحا لغو سوغب غبي احتفال كبشا موليد او اهبيل كو استيسان مركي ورشي نبا محمد نبدقلي نحريسي كوركي ساها اهاتي احتفال كان لغو ماموسي بشا موليد ايا وحا سوو اغاسمي ولماذا كلا اهشي عبد القادر شيخ عبد السلام يا شيخ اسماعيل شيخ محمد او كترسا قدون كسر ايا لصنة وجماعة اي مجالات غوتنباك سويدن iyadoona ay ka soo qayb galeen qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaalida iyo siyaasiin ka tirsan xisbiyada siyaasadeed ee gobolka Gothenburg oo lagu xusumay ixtifaalkaasi bisha Mawlid ilmaha yareer ka soo maraya gacantu madax ka marinaya oo salaamaya nabiga kaleey salaatu wasalaam amugaasi amurka turiga markuu ku laabto araftii si urugiisa wala yaqaana nabiga ba soo salaamay kaleey salaatu wasalaam wadalo nabiga soo maro dadku waa ay qaanay wadada nabiga ibaa maray oo sidku qoontay udug uday banka dareemayna nabiga ibaa maray alayhi salaatu wasalaam nabiga inuu sidaas oo aati hadda laga sheekeynayay waraagiisi udugiisi dulqaadkiisi ahsanu naasi khalqan wa khuluqan bu nabiga alayhi salaatu wasalaam ilaahi intu abuuray midka ugu wanaag badan xaga abuurista iyo xaga dulqaadka ayuu nabigu ahaa alayhi salaatu wasalaam marka nabigeena waxaan ka baraneyna akhlaaqda muhammadiyada ma ka baraneyna naxariistan ka baraneyna dulqaadkan ka baraneyna isku sabarkan ka baraneyna beerto laga fogaado baan ka baraneyna inaan isku ekeysinaan ka baraneyna salaadoo la tukado baan ka baraneyna soonko la soomo sunnooyinko lagu dadaalo wardigo lagu dadaalo ilaa nabiga waxa kamida dardaarankiisi haddaad doonayso qalbigaagu inuu kuu qoynaado ood ilaahay u dhowaato laa yazaalu lisaanuka rabban calaa min dikrillaah ow kama qaala rasuulu calayhi salaatu wasalaam meel walbood adduunyada ka marayso carabkaagu dikriga ilaahyuusan ka qalloolaanin baadiy jidka markaad marayso waa inaad towxiidka aad akhrido salliga rasuulka waa inaad akhrido tasbiixa waa inaad akhriso baryaha waa inaad ilaahay bariso nabi muhammad baa gel ilaahay dambigiisa dhaafay quraanka lagu sheegay baa gelin dhex taagan oo salaatu layl u taagan oo gacmaha ilaah u taaganaya oo istighfaar daldalaya dambina ma leh liyagfira laka allaahu maa taqadama min dambika wamaa taakhara baa leeyihi wartada uu buu yiri ilaahay subxaanahu watacaala dadka oo dhan buu ilaahay la hadlay ilaahay ka cabsada alladii khalaqakum min nafsin waaxida waxaad ka cabsataan ilaahay idinka abuuray hal naf oo nabiyullaahi aadam ah calayhi salaam wa khalaqa yaa ayuha annaasu ittaquu rabbakum alladii khalaqakum min nafsin waaxida zawjkeediina ilaahay subxaanahu watacaala iyada uu ka abuuray buu yidhi wabadna minhuma rijaalan kahiiran wa nisaa'a asaga iyo xaaskiisii xawo ayaa nabi aadam feertiisa laga abuuray kadibna ilaahay labadoodii ayuu dad ka sii abuuray rag iyo dumarbaba ilaahay uu ka abuuray subxaanahu watacaala sidaasaa dadku ku bateen ilaahay wuxuu leeyahay ilaahaas ka cabsada aayad kale ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu ku yidhi asagoo dadka asaga rumeeyey oo khaas si khaasa ula hadlaya yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llah waltandur nafsun maa qadamat ligadi dadka ilaahay iyo rasuulkiisa rumeeyey oo ilaahay ka cabsada naf walbana ha fiiriso waxa ay u hormarsatay berri oo qiyaamaha naf walba waxa ay u hormarsanayso camalka ay samaynayso oo ay ilaahay la hortagayso ha iska fiiriso wuxuu ahaa shadiid alxayaay waltawaaduci buu ahaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam midka aad u tawaaduca buu ahaa tawaaduca waxaa la yidhaahdaa qofku inuusan wax kibri ku jirin ilaahay baa kibriga iska leh walilaahi alkibriyaau annagu addoommaannahay kibirka ilaahay laguma qabsan karo rasuulku marka wuxuu ahaa shadiida tawaaduci buu ah xadiidka saxiixa waxaa looga wariyey man tawaaduca lilaahi rafacahu llah ilaahay qofkii u tawaaduca qofkaasaa ilaahay kor u qaada siiradiisa marka waxaa naloo aqrin jiray markaan caruurta ahayn wa kaana sala allahu calayhi wasalama shadiida alxayaai wa tawaaduc waxay sii sifeeyeen tawaaduciisii intaasoo qof kun oo qof oo jecel oo naftooda u huraysa buu haystay
sidii boqorkii uma dhaqmi jirin waxa maanta annaga oo intaan halka joognay inta malaayiin kale muslimkaana la ah ay ku qaateen diintan sharafta badan sabarka dulqaadka jacaylka iyo nabadeynta nabigeena calayhi salaatu wasalaam uu muujiyey ayaa maanta intaan muslimnaa yaanta alxamdulilah aan leenahay naga dhigay mar haddii nabigeena maxamed calayhi salaatu wasalaam maalintiisa ay tahay maxaa akhri karnaa maxaa akhri karnaa qofka raba sidoo ha u yeeleen madhabtuna hadda ha aqaatatu rabe laakiin waxa uu og yahay qofkii ka tagaa nabi maxamed calayhi salaam dintiisa inay tahay halis sax ahayn islaamnimadiisa shaki ku jirta dhinaca kale siyaasiyiinta gobolka oo ka qayb galay ixtifaalka bisha mawlid ayaa cambaariyay falkii ugu dambeeyey ee lagu gubay quraamka kariimka meele ka mid a waddanka Sweden islamarkaana lagu xurmo tiray kutubta diiniga ah waxay sheegeen in ay tahay fal aan raalli laga ahayn oo ay sameeyeen dad ujeeda goracan leh ugu dambeyntiina bisha mawlid ayaa ah bil ku asaysan dhalashada nebi maxamed nabadgelyo naxariisay korkiisa ahaatee oo muslimiinta caalamka ku dhaqan si weyn ay u maamuusaan una sameeyaan ixtifaal kala duwan oo lagu weyneynayo bisha aadkaasi u qiimaha badan ee rabiicul awal fogaysiis farxadle haddii aad joogtid dalalka midooda yurub UK canada australia ama new zealand xawaaladda world remit waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha loogu diro premier wallet iyadoo ku gaaraysa in ka yar 5 daqiiqo ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir ehelkaaga iyo dadkaad jeceshahay premier wallet